musharax Abdirahman Ahmed Warsame oo ku magacdheer faradhabay oo kana mid ah musharaxiinta xisbiga kulmiye ugu tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceyrgaab oo ayaa saaka kamid ah musharaxiinta cududda taageerayaashooda sida weyn ugu soo bandhigay beerta xurriyadda ee magaalada Ceyrgaab waxana ay socod lug iyo gaadiid kaga yimaadeen xafiisyada ololaha musharaxa iyagoo soo gaaray beerta xurriyadda oo ahayd barkulanka taageerayaasha xisbiga kulmiye taageerayaashayada oo idin mahadcelinaya lambarkaygu waa 203 3 dalqadahu waa 3 da lambarka 3 la yiraado wax badan baa ku jira 203 weeye kaas aynu isku ognahay 23 May aad baa u mahadsantiin dhamaantiin taageerayaashayada reer Ceyrgaab oo idin mahadcelinaya